السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل هبون ضوء ديال كوسر وادا وركا تي في قصوم نيوز حرمتي سامة قلادة مقديشو وركا واحد دلس حسين ياني وصلاة محمد غير سلا صومالي قضبادا وركا نات قضا واندون تان هدو إباهرار اللي كان عقدنا وحا قيب كان نقونيا كل لغة هدل يي أمني قام قلادة كالكعيو يا حرمتا قبل كان نقا لجا لقو قبتي مقلادة سي magalada hargeysa ee caasimada Soomaali laan ayaa laga dhagax dhigay xarun cusub oo lagu tababari doono shaqaalaha dawladda hoose ee hargeysa ee Soomaaliland shirka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawlad goboleedyada dalka uga soo celiya xarunta afisiyoon ee magalada Muqdisho ayaa galay maalintii salaabada xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani ayaa xukuumadda Soomaaliland waxa ay ku dhaliileen qiimaha shidaalka oo sare u kacay shirka amniga deganada gobolka Shabeellada Hoose oo looga hadlayay maanta arrimaha la xiriira sida laga yeelayo amniga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka qabsomay caasimada gobolkaasi ee marka ciidamada dawladda ayaa maanta howlgallo waxay ka sameeyeen deegaanka wasiil oo dhawaan al-shabaab ay warar ku soo qaadeen aqbaraadka dibadda waxyaabahan idinkugu hayana waxaa qayb ka noqonaya jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa golaheeda ammaanka ayaa waxa ay kulan degdeg ah ka yeelanayaan qolada ka soo cusboonaatay gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya qodobadaasi iyo qodobada kale oo diyaar garoobay